الله أن حريست مرحوم حاجي مهدي أيوب قوليد مدحوين كريان كي هوري ديغان كوحا ووها سياسيين تسامين تبلاران كولا ديغان كأسي دوين لوغا قدريو لوغانا يقان دولة ديغان كالصومالي دا وحونا حلال كلا دوان كالصو قبتي ديغان كالاغا صو بلابو دولة دي حيلة سلاسة إلا إيا دولة ديغان كالصومالي دا أو كالقاري مدحوين كوحيغين مرحوم كوحا أو كردشي مغالا دا فيق أقبل كأرار سنتكم مركوها كون سغال بغل أفرتني يكوذي أترسيغ التاريخ دا يوروب مرحوم كوحا وحبر شدي سي دوكسيغ هو سردح كسو قاتي مغالا دا أردس أبابا دوكسيغ اللورن شري بقر حيل السلاسة أو أح شام عادها تنلو يقانو كتبي kaso shahaadada dugsiga sare ka soo qaatay 1969kii waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii deegaanka u dhalatay ee fursad u heshay waqtigaas in ay bartaan waxbarashada culumta maadiga ah ee casriga ah sidoo kale waxa uu marxuumku koorsooyin waxbarasho u aaday waddankii la oran jiray Jarmalka Bari marxuumku waxa uu shaqadiisii koobaad ka bilaabay degmada dhuxun ee gobolka Nagob sanadku markuu ahaa 1907kii oo uu shaqayn jiray wakaaladda horumarinta shirkadda biyaha doorashadii guud ee waddanka laga qabtay sanadkii 1973 waxa marxuumka laga soo doortay degmada Fiiq halkaas oo uu ka mid noqday lixdii xubnood ee dowlad deegaanka Soomaalida ku matalayay xildhibaanada dowladdii Boqor Xeel Salaase waxaa xasuus mudan markii uu marxuumku xildhibaanka noqday waxa uu xabsiga ka sii daayay ama soo waasay Suldaan Duulana Rafle iyo mudane Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim oo ahaa xubno hoggaamiyeyaal dhaqan ah gobolnimo doon ahaa oo waxay la salaasay muddo dheer ku xidhay gobolka Goojaam ee dhulka Axmarada taas oo markii dambe sababtay in marxuumka laftiisa loo xidho sideyntii odayaashaas afgambigii military ee waddanka ka dhacay ee lagu inqilaabay Boqor Xeel Salaase kadib waxay dowladdii kacaanka ee dhargigu 1975-tii marxuumka loo magacaabay guddoomiyaha degmada dhagax madow ee gobolka Jarar sidoo kale dabayaaqadii sannadihii 70-aadkii waxaa marxuumka loo dalacsiiyey guddoomiyaha gobolka Jarar ama gobolka dhagax buur oo uu xilkaas hayay muddo 6 sano ah intaas kadib waxaa marxuumka loo bedelay gobolka Doolo ama gobolka Wardheer oo uu ka ahaa guddoomiyaha gobolka Wardheer waxaa kale oo xusid mudan iyadoo duruufo adag shacab iyo deegaankuba ku sugnaayeen waqtigaas in haddana uu marxuumku had iyo jeer u taagnaa difaaca shacabka waxayna dad badan oo xilligaas soo gaadhay oo hadda nool ay xasuustaan dhacdadii ka dhacday degmada Wardheer ee dadkii shacabka ahaa ee ay ka midka ahayd Foos Ismaaciil ee ay ku dileen ciidamada dhargigu Wardheer sidii uu ugu heeliyay waxna uga qabtay in dambiilayaashii lagu oogo dambiyadii isaga oo shacabka kaashanayana la qisaasay nimankii dadkaas shacabka a dilay bartamihii sannadkii 88-aadkii waxaa mar kale marxuumka loo bedelay gobolka Miiraa Harerge ee Oromiya oo ay rugtiisu tahay magaalada Jiro ama Asabe Tasere halkaas oo muddo dhowr sano ah uu ka ahaa guddoomiyaha gobolka Harerge
1987 mar labaad waxaa marxuumka loo doortay golihii Sheen Googa kaas oo uu ahaa xubin ka soo baxay degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Dabayaaqadii sannadihii 80-aadii ilaa iyo intii ay dowladdii dhargigu ka dhacaysay 1991-dii waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Fiiq. Kadib markii nidaamkii federaalismka ah waddanka ka curtay, waxaa marxuumka 1995-tii mar saddexaad loo soo doortay xildhibaan golaha deegaanka ah oo ka soo baxay degmada Fiiq, waxaana loo doortay gudoomiyaha gobolka Fiiq iyo xubin guddi fulin ah oo xisbigii leegada ah. Dabayaaqadii 1996-dii waxaa marxuumka loo doortay madaxweyne ku xigeen oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, xilkaas oo uu hayay ilaa Oktoobar 1997-dii. Oktoobar 1997-dii ilaa 2000 waxa uu marxuumku mar labaad galay xabsi uu ku jiray muddo 3 sano ah kadib markii uu afgembi ku sameeyey madaxweynihii xilligaas ee mudane Ciid Daahir Faarax. Doorashadii saddexaad ee deegaanka ka dhacday 2000 waxa marxuumka mar afraad loo doortay xildhibaan iskii u taagan oo golaha deegaanka ah kana soo baxay degmada Fiiq. Doorashadii afraad ee 2005-tii ka dhacday deegaanka waxaa mar shanaad marxuumka loo doortay xildhibaan heer deegaan ah, waxaana dabayaaqadii 2005-tii loo doortay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hayay ilaa August 2006-dii. Intaas kadib, markii marxuumka xilka laga qaaday, waxaa lagu xiray xabsiga Suwey halkaas oo uu ku xidhnaa muddo 6 sano ah. Laga bilaabo xilliga xabsiga laga soo daayay 2012-kii ilaa iyo inta uusan xanuunsan, marxuumku waxa uu ka mid ahaa odayaasha deegaanka ee nabadgelyada iyo midnimada deegaanka ka shaqeeya, waxa uuna ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano loogana qadariyo deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dhulka Soomaalida. Allaahu naxariiste, marxuumku waxa uu ku xanuunsaday magaalada Jigjiga muddo nabar ah sannadkan 2021-ka. Marxuumku waxa uu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano muddadii 27-ka sano ahayd ee u dambeeyey marka la isku dardaro, oo ay sababtu ahayd in uu ahaa nin qiyam iyo qadiyad leh oo aan u gorgortamin meelmarinta danaha shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mudan in la xuso doorkii dahabiga ahaa ee uu marxuum Mahdi Ayuub Guuleed ku lahaa halgankii dheeraa ee ururka ONLF uu waday, kaas oo uu si toosa iyo si dadbanba ula shaqayn jiray hawlo muhiim ahna uu la qabtay. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay 22 caruur ah, 12 rag ah iyo 12 dumar ah, iyo weliba 32 caruur ah oo ay sii dhaleen oo uu awuu u ahaa. Allaha u naxariista marxuumka, jannatul firdowsana Allaha ka waraabiyo, ehelkii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana jannatul firdowsa Allaha ku casuumo. Amin, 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 amin.